gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan ee dalka Sweden Maxamed Cabdullaahi Kaahin oo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa walaac xoogan ka muujiyay qorshalan uu sheegay in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ku wajahday wax ka qabashada iyo horumarinta adeegyada bulshada gaar ahaan dhinacyada wadooyinka biyaha iyo badi adeegyada kale ee bulshada. Mar laba indhaha laga weecin karayn runtii sida ay nolosha muwaadinka iyo nolosha bulshada guud ahaanba jamhuuriyadda Soomaaliland ay noloshoodu runtii tahay mid ay hoos u dhacday. Waxa mar walba ay tahay in la xuso in iyagu shacabku amaba se ummadu ay iyagu noloshooda dadaalayaan oo dadaalku yahay mid xaggooda ka socda. Waxaa horumar ee qaranku gaaray, waxaan odhan karaa 80% waa mid ay shacabku iyo ummadu iyagu ay qabsadeen oo iyagu ay dadaalkooda dheeraadka ah runtii ay geliyeen. Waa mid aan uga mahadcelinayo runtii. Waxa meesha ka baxday adeegii aasaasiga ahaa oo ay ugu horeeyaan wixii la odhan jiray hadday tahay dhinkii wadooyinka, hadday tahay tayadii waxbarasho ee dhallinyarada ubadkeena soo koraya, ee haddii ay tahay noloshii oo guud ahaan maceeshadii oo kor u kacday oo sixir bararkii uu maalinba maalinta ka dambaysa uu kor u sii kacaayo, haddii ay tahay biyo la'aan baahday oo saamaysay guud ahaan qaranka, haba ugu sii daraato caasimadii oo iyadu haddaan odhan karo 40% maaha inta biyo joogta hesha. Waxa weeye markaas ku soo ururiso arrimahaasoo dhan oo arrimaha la doonayey in ay dowladdu iyada oo runtii ka qaada cashuur oo muwaadin kasta oo ama meherad haysta ama kambani isagu dee u shaqo tagaba ka qaada iyadoo cashuur ay ahayd inay ugu adeegto in ay meesha ka baxday. Waxaa kale oo runtii iyana baahday oo aad moodaa maalinba maalinta ka dambaysay inay sii kordhiso waxa weeyaan shaqo la'aantii oo iyadu xaddhaaftay, inagoo og in ay sannad walba jiraan kumanaan dhallinyaro ah oo iyagu jaamacada ka qalin jabinaya si joogta, ayaa haba yaraatee waxa meesha ka maqan oo haabkeediina xukuumadda maanta joogta aanay haynin ay tahay sidii shaqo loogu abuuri lahaa da'yartaas sanad walba ee ka soo baxaysa jaamacadaheena. Waxaad moodaa sanadaha sannadood runtii ee ka dambeysay doorashadii in qaranka sii furfurmayo oo maalinba maalinta ka dambeysa uu qarankeenni hoos u sii socdo. May ahayn maanta inaynu ka fikirro in wadooyinkeennu uu gaadhiga kula mari kari waayo. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa meelo runtii aad odhan karayso dee waa boholo baabuurku uu ku dhacayo. Waxa weeyaan yacni waxay ku tusaysaa in aan haba yaraatee wax balaana oo hadday tahay dowladda dhexe iyo dowladda hoose ay ka leeyihiin aanay jirin dhanka wadooyinka. Waxa weeye caasimadeena waxaad ugu dhex imanaysaa yacni wadooyin go'an oo aan haba yaraatee ka hor iyo kadib toona sidii ay u timi xukuumaddanu aan wax haba yaraatee shaqo ah oo laga qabtay aanay jirin. Waxaa mar walba aad arkaysaa shacabku iyagu dhankooda ka dadaalaya, balse waxaa muhiim ah in ay xukuumaddu ku soo noqoto aasaaska loo baahan yahay ee madaniga ah ee everyday ay u baahan yihiin shacabku, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay wadooyinka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay amniga, iyo hadday tahay miciishada kordhaysa ee maalinba maalinta ka dambaysa iyadu ee kor u sii kacaysa. Waxaas waa arrimaha la doonayo inay xukuumaddu wax ka qabato, hase ahaatee ay ku fashilantay. Waxaan leeyahay saddexdaas sannadood ku dhowaadka ay xukuumaddan maanta joogta ay joogto Soomaaliland halkii ugu hooseysay ayaa marka guud ahaan la eego miciishad ahaan iyo nolol ahaanba aynu maraynaa. Xisbi ahaan runtii waanu nowdgaraynay arrimahaas iyo qaar kaloo badanba insha allahu tacaala siday tahayna waan uga hawlgelaynaa, waayo shacabkan iyo qarankani waxa uu u baahan yahay hoggaan daacada oo ku shaqeeya sida ay tahay. Anugu se waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel.
anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sida ma sameyn karayo qurma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi maaha maxad mar hore igu sheeg weeyday fikir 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 hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kali ah oo kali ah oo kali ah ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys tayo waa telesom